madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wafdi uu hoggaamin ayaa maanta gaaray magaalada asmara ee caasimadda dalka eritrea halkaas oo wadahadal ku yeelan doono wafdiga ayaa waxa garoonka diyaaradaha ee asmara international airport ku soo dhaweeyay madaxweynaha dowladda eritrea aziz afwaki sida uu sheegay wasiirka wafaafinta ee dalka eritrea wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha soomaaliya oo asmara uu ku sugnaan doono muddo 2 maalmood ah halkaas oo ay labada hoggaamiye wadahadal ku yeelan doonaan dowladda Eritrea ayaa ka mid ah saaxiibada dhow ee ay leedahay dowladda Soomaaliya waxayna sidoo kale tababar siisaa ciidamada Soomaaliya Soomaaliya Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya ayaa sidoo kale ku wada jiray isbahaysi 3 geesooda ilaa ay hadda faahfaahin rasmi ah lagama bixin ujeedka safarka madaxweynaha hase yeeshee waxa uu ku soo beegmaya xilli uu dhawaan afwaaki uu ka soo laabtay safar uu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta kadibna waxa uu ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya halkaasii oo wada hadal ay ku yeesheen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed booqashadan ayaa sidoo kale imanaysa xilli ay xiisad xoogan ka dhaxaloosan tahay wadamada Eritrea iyo sidoo kale Qatar oo ay aad isugu dhow yihiin dowladda Soomaaliya mana cadda saameynta ay booqashadan ku yeelan doonto Soomaaliya dowladda Eritrea ayaa war qoraal ay soo saartay waxa ay ku eedaysay Qatar inay dalkeeda ka wado kicin dadweyne kharajin iyo sidoo kale dhibaatooyin dhaqaale dowladda Qatar ayaa iska diiday eedeymahaasi been abuurka ay loo soo jeediyay waxayna sheegtay inaanay wax shaqo ku lahayn eedeymahaasi ay dowladda Eritrea u soo jeedisay xariirka wasaaradda telefishinka Star